naadiga akhriskii qoraalkii magaalada berbera ayaa doortay gudoomiye cusub iyo xubno kale oo hogaamin doona naadiga, iyagoo gudoomiyaha naadigana u doortay mubaarak cismaan nire. Xafladan oo ka dhacday xarunta xaafadda burcasheekh ee magaalada berbera ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha cusub ee naadiga akhriskii qoraalkii magaalada berbera mubaarak cismaan nire, isagoo u mahadnaqay dadkii doortay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: sida ay sharafteen iyo sida ay maamuusteenba kun jeer waan idinka mahadnaqayaa inaad codkii siiseen ina gudoomiye naadiga akhriskii qoraalkii berbera maanta ay doorateen. Waxaan noqon doonaa mid u dulqaata dhallinyarada, maadaama nambar badan oo dhallinyaro ay naadiga ku mideysan yihiin. Waxaan samayn doonaa muddada sanadka adkaysi boodhkiisii iyo xubnihii boodhka ahaa ee naadiga soo hogaaminayay sanadkii dhammaaday inay xilligeedii iyo waqtigeedii ku qabteen doorasho dimuqraadiyada. Gebagabadu waxaa kaloo halkaa ka hadlay xubno kaloo kasoo qayb galay xafladda lagu dooranayay gudoomiyaha cusub ee naadiga. Madashani waa madashii dhashay maanta laibrariga ugu weyn Somaliland ee rugta kutubta dhallinyarta naadiga akhriska ayuu kasoo maaxday maskaxdooda. Waa madal lagu koriyo laguna dhiirigeliyo dadka hibada u leh inay wax qoraan, laguna dhiirigeliyo inay dadku wax akhriyaan si ay uga baxaan bulshadeenna oo 70% in ka badan lagu tilmaamo oral society. Mubaarak cismaan nirig haddaad gudoomiye u doorateen, haddii aad la shaqeyn weydaan golaha sare uu si gaar ah golaha sare haddii aad la shaqeyn weydaan mubaarak cismaan nirig wuxuu noqon doonaa gudoomiye uunbuu noqon doonaa, gudoomiyihii aad u baahnaydeen ma noqon doono. Haddii laakiin aad la shaqeysaan wuxuu noqon doonaa naadiguna naadi jira isaguna mid hela dhiirigelin. Sadiq Carab Suleiman, Telefishinka Caalamiga Home Cable TV, magaalada Berbera.